برانجي أمني جه لقيت داي أمني جو برانجي ما قالوا لا ما أمني جه بيني ما اللي سو جدًا أمني كشقيان إن أتراه موبايل على إيقات كبعد مركي لجوي ما دنا هلق فاتكيني ويدان وواحد اللي نجا أقبل يمله والديت إسكور ديسة أنت موبايل هذا وعاني لا ما أمني جو عام موبايل ويلك إيقات دايو ويلشينو واحد برتين هو بيا موبايل الذي عضو جدًا يجا سوق كسر يبسنايا يجا أنا نهاية ولا إيقات برانجي جه أمني جه لقيت دايو midaa wuxuu sameeyay saaka wa saaka wuxuu tuma qof shacaba oo qalad galay qaladka uu galay maxaa kamida guri dhool uu la lahayn uu dhisanaya soomaa muwaadikan waa qalad inuu dhistaa soomaa ha tumin tumitaan haqu ma lihid inaad qori ku qabato haqu ma lihid adeer jooji saliga noogu keen waaxyaha iyo laamaha iyo tabeelayaasha wiilasha jooga laala masuuliyiinta jooga iyagana kama aqbalaayo kama na yeelaayo muwaadin inay intay baskoolad ula baxaan ama feer la dhacaan ama madax ka garacaan ma aqbalaayo war qofkii isku daya khalkhalgelin amni iyo shaqo xumo inuu ku dhaqdo dalku sharciya ka jirta sharciga lagu marsiina ama askari ahow ama sargaal ahow ama maamul ahow nidaamka sharciga ilaali muwaadiniinta waxaa ka codsanaya idinkana waxaa iniga codsanaya laamaha amniga la shaqeeya laamaha amniga ixtiraama maalmaha waxaa socotaa inta badan amniga mobile laga qaatay iyo xaqay wax ka dhaceenayo waxaa codsanaya dadka shacabka ka xadda degan barangiga amniga ha laga daayo amnigu barangi ma galo laamaha amniga habeenii maalin la soo jeedaan amniga ka shaqeeyaan inaad tiraahdo mobile laga qaatay kabacdi markii lagu yimaadana hal qof aad keeni weydaan waa wax la iniga aqbalaya male qof kasto isku daya amniga inuu khalkhal galiyana lagama aqbalaayo qof walba oo amniga khalkhal galintiisa ka shaqeeya waa lala xisaabtama laamaha amniga la xisaabtamaya maamulka la xisaabtamaya sharciga la horkeena tusaale inii soo qaadana last week waxaa dhacday ilaa 4-5 kiis aan loo keenay oo la leeyahay mobile lagu qaatay markaasii daba galay xafiiska keenay sii daba galay mida wuxuu ku leeyahay 8 mobile laga qaatay walii soo celi markay laamihii amniga wareereen oo taliyihii booliska oo hawlgalay oo taliyihii nabadgudda ordo oo taliyihii booliska military ordo wiilal saraakiil oo akhyaara joogt oo isku wareeray aan soo qabanay dadku wax sheeganay sheeg hebel KY KY la sasiila 8 mobile la iga qaatay walaal isoo celiye ruux bilaa aadam masqax galama dad waaweynaa tihiin dadka aan la hadlay way isgaranayaa way is og yihiin naga xishooda oo amniga ka xishooda amnigu baraangi ma galo dhalinyarada baraangi uu ka galay iska daayaan labo mid kala wuxuu dhahay markaa weydiina war waxay waxa ku dhaceen wuxuu ku leeyahay aniga ani mobile-ka in layga bedelana waa layga diiday hadda waa inaan filin dhisaa mobile-kii waa laga qaateen aan dhaho 4-5 ciyaal xaafad uu soo aruursana mid kala banaanka uga imaanaya oo ala leeyahay mobile-a la qaatay mobile-kiisa kaasuu dhiibaa berina muxuu ahaa hooyo aabbaa loo tagaa waxaa leeyahay mobile noo qad mobile-ka xala naga qaatay war adiga inaad annaga naga caqli badan tahay ama dadka ka caqli badan tahay wiilow ma aha qolaha amni ku caawinaysa dadka ku caawinaya intay baasha u mufni gareeyaan ka sameydahayana ma yeelayno 6 kiisaa timid 6 kiisoo mobile dhacaw 6-dii aan daba galay annagoo saraakiisha amniga adeegsanayna mid wuxuu ku soo dhamaaday anaa mobile-kayga gatay hooyo waxaan rabaa mobile cusub inay iga gato saasaan ku dhahay waa layga xaday midna wuxuu dhahay waxaan saartay xpeed maal lahaa waxa la ciyaaro wan xpeed aan saartay maalin dhaweydaa la iigaday gurigii ma u hooyo karo guddoomiye waxaalaa la iga rabaa xalkii maxaa ku sameeyey 4-3 ciyaala u yeertay oo mobile la iga qaatay baba tuuga tuuga waa la orday waa la sii daba galay nayna la wacay taliyihii booliiska la wacay anagaana la soo wacay waa isu nimaadnay markaa isu nimaadnay la isweydiiyeyna wiilkiiya wuxuu ku leeyahay xpeed saartay waalidkiiga ma yeelayaan waa la yaxday waa la iga aqbalaas hal ninaa ka soo cataawatay wax mobile laga qaatay oo meel ceel oo xagga security ka ilaaliya oo qof waayeel ah wuxuu sheegay qof uniformka driiska ciidanka kuma magacaabayno driiska ciidanka xiran ciidanka driiskiisa waa la soo xadi karaa si kale lagu heli karaa ciidanka driiska xiran inuu mobile ka qaatay isagana waa la soo xiray markaa soo xiray odayaashiisa imaaday odayaashiisa waxay dhahen mobile-ka ina siininahay muxuu ahaa noo sii daay uma sii daynin mana u sii dayn doono waxaan haddaba codsanayaa amniga baraangiga ha laga daayo qofkiida waa sii daaya kulligood anaa cafiyey waa isu nimaadnay laamaha amniga waa cafinay maadaama noo sir warameen mid fiiri mid wuxuu leeyahay anigaa gatay waalidkaana ka rabaa mobeel kale fikirka bisey wax laiga aqbalaya waa maxay waa in la dhaho waa la dhacay midna wuxuu dhahay anaa waxaan saartay anaa waxaan saartay xpeedaan saartay waa taraag isku isticmaalay waalidiinta iska ordaysa intay mobeelada wacaanay laamaha amniga wacaan mobeela wiilkiiga laga qaatay dhahayo wiilashiinu waxay barteen hubiya mobeeladii aad u gadeen iyagaa suuqa ka soo iibsanaya iyagaana dhahayo waa laga qaatay baraangiga amniga ha laga daayo ha laga daayo amniga baraangi kama aqbalaayo waa in cafiyey kuwii saa sameeyo rabbulciza mar labaad inima cafiyeyno tallaabo sharciya la inaga qaada amnigu baraangi ma galo dhaqaalaa ku baxa wiilalaa u soo jeeda dhahanaa dhacday markii shabaabkii iyo khawaarijtii degmada lagala dagaalamay oo bambaa la tuuray la dhameeyey
oo muxuu aha qof la dilay la dhameeyay ah hadana si amniga loo khalkhal galiyo waxaan ku aqoonsanayna in khawaarij la shaqeynayo oo amniga khalkhal galinaayo ma ka aqbalayno labo waxaan rabaa maamulka iyo madaxda kale ee degmadan inaan fariin u diro muwaadinka haduu qaldamo muwaadin maamul xaq uma lihid inaad tunto masalan waxaa dhacda laamaha la hadlaa waaxyaha iyo laamaha iyo tabeelayaasha wiilasha jooga la hadlaa mas-uuliyiinta jooga iyagana kama aqbalaayo kamana yeelaayo muwaadin inay intay baskoolad ula baxaan ama feer la dhacaan ama madax ka garacaan ma aqbalaayo masalan muwaadinku waa qaldan yahay soo ma qalad uu ku dhacay waxaa jira laama saxa qaladka dhaca kow salligaa jira soo xir sharcigaa la mariha annaga markaa sharciga la mariya dembigu galaa lagu qaadaa se muwaadinkii qaldamay adiga oo mas-uul kale ah haddaad ka daba qaldanto oo muxuu ahaayey qori ku qabato ma aqbalaayo muwaad sargaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacaba waa dembiile lagama aqbalaayo waxaa soo lagama aqbalaayo lagama yeelayo guddoomiye laameed aan ahayo guddoomiye waaxeed aan ahayo tabeelaan joogaa iyo sargaal laan hebel ka tirsan oo ciidanka amniga ka tirsana ahayo kaama aqbalaayo wiilow wiilow kaama aqbalaayo dhegeyso qofka shacabka ee muwaadinka ma dhibaateyn kartid ma kaa yeelaayo inaad dhibaateyso muwaadinka dhibanaha adnaha aamusin hadduu qori kuu qabta imow waa la qabaha waa lala xisaabtamaa sharciga wuxuu ka qabaa la marina muwaadinka qori uma adeegsan kartid hubka waxaan kuugu dhiibnay oo laamaha amniga loogu idmaday waa inaad bulshada ugu shaqaysaan masalan midaa wuxuu samaynaya saaka waa saaka wuxuu tumaa qof shacaba oo qalad galay qaladka uu galay maxaa ka mid a guri dhool uuna lahayn inuu dhisanayaa soomaha muwaadinkan waa qalad inuu dhistaa sooma ha tumin tumitaan xaq uma lihid inaad qori ku qabata xaq uma lihid adeer jooji salliga noogu keen waa tuug sooma adi muwaadinka dembi labaad laba dembi ha gelin jooji midda ugu weyn waa saddex qodobtayda waddooyinka la furaayo kuwa intay gadaal ka maraan wax ka dhex raadiyow iyagana kaa yeeli maan war qofkii isku daya khalkhalgelin amni iyo shaqo xumo inuu ku dhaqdo dalku sharciyaa ka jirta sharcigaa lagu marsiinaa ama askari ahow ama sargaal ahow ama maamul ahow nidaamka sharcigaa ilaali muwaadiniinta waxaa ka codsanayaa idinkana waxaa inaga codsanaya laamaha amniga la shaqeeya laamaha amniga ixtiraama laamaha amniga iyo maamulka wada ixtiraama hadday wax ka qaldamaanna hadday laamaha amniga iyo maamulka wax ka qaldamaanna wiilashiiniyaan ahaye noo nasteexeeya wiilashiiniyaan ahaye nasaxa wiilashiiniyaan ahaye na qurxiya wixii naga qaldanna noo sheega se ha uga darina waxaan rabnaa dalka dowladnimadiisa waa dhismaysaa gobolka banaadir shacabka ku nool waxaan leeyahay amnigiinna inikaa ku noole ilaashada qofka iniga khalkhalgelinayana diida labaatanka degmo dadka ku nool waxaan leeyahay amnigiinna yaan baraangila iniiga samaynin laamaha amniga waxaan leeyahay qofka qaa'inkaa markaa qabataan ee muxuu ahaayee ku dheelaaya anshaxaya nidaamka anshaxaya nidaamka dowligaa ha la mariyo qofna yaa loogu jixjixin odayaasha waxaa ka codsanaya adeer rayaal ila taagan war tuugga markaan qabanno ee salligiigeyna inikaa imaanaya tuugga moobeelkaa ka bixinna ay leedihiin dadkana ku sii daaya war adeer rayaalow naga daaya war adeer rayaalow tuug waxba iniima galo dhow jeera inii sheegay tuug waxba iniima gala iska daaya waa soo cabanaysaan markaa soo cabataan tuuggii la qabta afar odayaa meesha taagan odaygii ree hebel ayaa la ii sii daayo maya hadda kadib cid kuu sii daynaysa male ninkii tuug soo dabagalow ha iskaraami seejin ani tuug ma sii daynaayo ilaa sharciga ku kala baxna ma sii daynaayo hadday ku caddaato eedaysanaha eedaysanaha waxa uu qaata hadday ku caddaato sharcigaa la marinaa hadday ku caddaan weydana annaga ma dilayna waa soo daynaynaa laamaha amniga wax ma dilayaan sharcigaa la marinaa waa la soo daynaa waa middaas midda aan mar labaad ku celinayo oo mar saddexaad ku celinayo waxaa waaye aan ka wada shaqayno horumarka degmada aan ka wada shaqayno wanaagga degmada aan ka wada shaqayno quruxda aan iska dayno burumbagaandada iyo beenta iyo waxa aan jirin ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala war waaw in layska dhaho la dhaho waxbaa la sameeyey ood adna salaaddii iska timaado waxbaa la sameeyey asoo dhahdo waa laga fiican yahay waxa wax sameeyey cadee waxa wax sameeyey cadee intaasaan warkayga ku soo gabagabaynayaa saxaafaddu waa maadsan tahay dadka bulshada meesha taagan waa maadsan yihiin maamulka iyo madaxda meeshaan dooga iyo laamaha amniga waa maadsan yihiin waxaan leeyahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan waxaa la dhahaa farkeliyeed fool ma dhaqdo iskaashi aan wax ku wadno meeshaan ood arkaysaanee quruxda badan
در هات سیده اوتا لشان معلم ولی باس محکور هدای ایمان لحیدن واکن حلاهن این دست دوام جرت ملاهن قشن یا قرن یا توق یا عشیشان کوه جنای ما تن اینجا جون قروح دعوای انت ایمان نوالا دمیستره انت ایمان نوالا دمیستره دگم ندا که حدا و هم باق و دوگر رشن تو واحد نیکی جد دگنو کجو نیکی جد دگنو فضل کجو شركه بيكو وشركه دوغو ويني بيسا اديق كورنتادا سوماليا بيكو waxay koronto siisa konfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo konfur Galbeed بيكو waxay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport ka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah